مركله دهر وناكسن واسنين طبن كبش سديداد وبش لحد جون سنة كلا بكون سقالي طبعا محمد شوري نور يفرحي حسين علي سوت شيء ذن يقضى بدها سادري ستين وحان الصوص هاري محمد علي محمد وركي أردم يسترن مدح ذا مامل قبل ذيدا يا لقوة ذا إن أي شركة شان مقالة نيروبي حرونتا ودن ككينيا سيدا وركن قردا ويد وكينيا كقصو دري وريه إن مصلح أبو كرحاجي ما هن واحق عصب دقاها الشعب كالصوماليات شرارك دانه دولد فيدرال كالصوماليا او لغو قبان يو مقالة نيروبي كوا او اي هربو ديان مدح ذا دولد قبل ذيدا دل كالصوماليا wararkii ugu dambeeyay aan helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxda dawlad goboleedyada qaar ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya halka kuwa kalena la rajaynayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan ilaa iminka waxa ku sugan gudaha dalka Kenya gaar ahaan Nairobi Ahmed Mohamed Islam Ahmed Madobe madaxweynaha Jubaland halka magaalada Mombasa uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Mohamed Abdi Ware sidoo kale waxa la rajaynayaa in madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka Carabta ka imaanaya uu soo gaaro magaalada Nairobi waxaana gabi ahaanba madaxdan ay ka qayb gali doonaan shirar ay la qaadanayaan beesha caalamka kuwa oo inta badan looga hadlayo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan isfaham waaga u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada marka laga soo tago shirarka beesha caalamka ay la qaadanayaan madaxda dawlad goboleedyada waxaa la filayaa in sidoo kale ay iyaguna yeeshaan kulan gaar ah arbacada ina soo aadanka oo sidoo kale ay ka soo qayb gali doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Xaaf inkastoo aan la shaacin waxyaabaha aasaasiga ah ee looga hadli doono kulankaasi haddana waxaa muuqata in ay inta badan la fuguri doonaan sidii ay ula macaamili lahaayeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo caqabadihii ugu dambeeyay ee ka hor yimid qaar ka tirsan dawlad goboleedyada dalka Soomaaliya dad badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasada ayaa waxa ay wax badan iska weydiinayaan iyadoo loo ogsoon yahay in xiisad diblomaasiyadeed ay u dhaxayso Kenya iyo Soomaaliya waxa xilligan ku soo beegi kara in hoggaamiyayaasha dawlad goboleedyada ay shirar kula qaataan beesha caalamka magaalada Nairobi dhawaan Kenya garoonka Jomo Kenyatta waxa ay ka celisay masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba siyaasiyiin Soomaaliyeed kuwa oo la sheegay in dalku gal saxa aysan wadan sidoo kale waxa Kenya muddooyinkii ugu dambeeyay ay sii kordhinaysay cadaadiska ka dhanka ah dawladda federaalka Soomaaliya inkastoo lagu dhaliilay dawladda federaalka Soomaaliya in si waafi ah aysan uga hadlin xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhaxaysa dalka Kenya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan ba dalka Kenya ayaa waxa ay si weyn ugu dhagtaagayaan shirarka ay hoggaamiyasha dawlad goboleedyada dalka Soomaaliya kula qaadanayaan Nairobi madax ka tirsan beesha caalamka iyo waxyaabaha ka soo bixi kara iyadoona aan la ogaan karin shirarkan isaameenta ay ku yeelan doonaan xiriirka sii xumaanaya ee diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya maslaha Abukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira فرحان محمد حسين اياك ورميا وكيلك قار كايمدو افريكا وقابلسان صوماليا اهنا مدح والقلك اميسون فرسيسكو مديرا هيا لكل مي مدحوينا صوماليا محمد عبدالله فرماجو اسوانا كلاها ليه والقلد اي وضان عيد مدى اميسون ميشوغا صوماليا كدي مركي دوان هولقلك اميسون مي صوماليا وقت كرن لو سميي قولها اما كي قرمدا مدوبا ايا بشي هورد بيا قدي دي قاتي قوان وقت كرن لو سمينا يي هولقلك اميسون وحين قولها اما كي سيحين ان كن اسكري لقردمو تيرد اميسون مي كولقشا صوماليا سوا فقصان qorshaha ku milgaarka ee Soomaaliya oo si tartiib tartiib ah lagu wareejinayo mas'uuliyadda amniga dalka ciidamada qaranka Soomaaliya sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo Danjira Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qaybaha amniga gaar ahaan waxay si aad ah diirada u saareen deegaanada dhawaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya Amisom deegaanadaasi waxay kaliyeen sabab iyo bariir oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana magaalada caasimadda ee Muqdisho u jira wax ka yar 40 km ugu dambeyntii wakiilka gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalada lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Amisom
فرانسيسكو مديرا ayaa wuxuu kulan la qaadinayay madaxda kala duwan ee dawladda Soomaaliya iyadoo uu kulan la soo qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Shaa Cabdiraxmaan kulanka dhaxmaray gudoomiyaha golaha shacabka ee Francisco Madeira ayaa waxa intiis badan looga hadlay sidii xoog loo saari lahaa doorashooyinka soo socda ee dhici doona 2020ka iyo sidii amniga dalka loo sugi lahaa Maatalid Farhan Maxamed Hussein maxabiis ayaa maanta laga wareejiyay xabsiga dhexe ee Xamar xabsigii weynaa ee laga dhisay xirada asluubta ee dowladka magaalada Muqdisho ayaa maanta sir rasmi ah loogu wareejiyay maxabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee Xamar tan iyo markii la dhisay maxabiista maanta la wareejiyay ayaa tiradooda lagu sheegay inay gaareysay 18 maxbuus kuwa oo in muddo ah ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar xabsigan ayaa lagu tilmaamay in si casri ah loo dhisay waxana dhismihiisa qarashka ku baxay dhiibay hay'adaha midowga Yurub kuwa kamid ah maantana wareejinta maxabiista ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xiriiraliyaha qaranka taliyaasha ciidamada qalabka sida qayb ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaana la sheegay in si tartiib tartiib ah loogu wareejin doono halkaasii maxabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar wararka gobolka Hiiraan hadii aan eegno banaanbax ayaa ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed sida warkan uu inooga soo diray waa sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunus Duran Cali banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare isla markaana lagu taageeriyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa banaanbaxa ka qayb galay iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin ka dhidhiya dhibaatada Hirshabeelle ku haysa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dibadbaxyaasha ayaa waxay wadooyinka ku xireen dhagaxaan waaweyn kuwaasi oo diidana in gaadiidka ay maraan wadooyinka kala duwan ee magaaladaasi sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa tagay goob u dhow saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyagoo ka soo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyaha Dabageed dadka dibadbaxa dhigay oo muddo hakad geliyay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa waxaa markii dambe kala eriyay ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan mid ka mid ah dibadbaxyaashii maanta oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa wuxuu ka warbixinayaa sida u dhacay banaanbaxa maanta iyo waxa ku sababay banaanbaxan wuxuu ahaa mid aan kaga soo horjeedna xilka qaadistii uu sameeyay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare barlaba ma yeeleeno in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka gobolka Hiiraan waxaan ka soo horjeednay xalka qaadista uu sameeyay madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan taageersanahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ilaa iyo waan badannahay aad ayaan u fara badannahay waxa waaye shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaan nahay may hadda wax ka saara oo intuu gaaro ma jiraan laakiin ciidamada amniga waa ay sameeyeen kala xoolintaas shacabkaas inaga marnaba ma yeeli doonno waxa ay wadaan maamulka Hirshabeelle ee ku aadan in mar walba la beddelo hoggaanka gobolka Hiiraan banaanbaxan waxa uu ka bilaawday dhinaca bare ee magaalada Beledweyne ilaa iyo xaafadaha magaalada qaar ka mid ah ayaan ku soo banaanbaxnay marka ma yeeli doonno in dhibaato loo geysto shacabka iyo sidoo kale hoggaanka gobolka banaanbaxaadu wuu istaagay waa uu joogsaday saaka ayuu bilaawday maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Waare uu xilki ka qaaday gudoomiyaha Dabageed mid cusubna u magacaabay iyadoona arrintaasi ay keentay in murun ka dhasho xilka qaadistaasi khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo Yuusuf Dabageed ayaa cirka isku shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa shalay Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay mar uu la hadlay warbaahinta in xilka uu hayo uu ku yimid heys dhexmaray dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle dowladda waxay ku talisana uu qaadanayo wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe inay soo farageliso xiisadda isaga iyo Waare u dhexeysa xubin uu dhowaan xilka qaadis ku sameeyay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegay in uu maxkamad ka dacwoonayo sida warkan uu ku ambaqaadaya Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim dhowaan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu xubinnimadii guddiga isgaarsiinta qaranka ka qaaday Cali Ibraahim Shaami sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo horusocod waxa warbaahinta kulmiye ay heshay warqad uu Cali Shaamiga xilka laga qaaday xubinnimada uga jawaabay midda wasiirka Cali ayaa xubinnimada guddiga kasuko sida ku cad warqadda uu u diray wasiirka waxa uu ahaa gudoomiyaha guddi hoosaadka hay'adda isgaarsiinta qaranka ee dhinaca maaliyadda maamulka iyo shaqaalaha waxaan si buuxda u akhristay ugana baaraandegay amarkaagii heer wasiir kuna taariikhaysan 22kii bishii May sanadka 2019 aad ku dhawaaqday in laga qaaday xilki aan ka hayay guddiga isgaarsiinta qaranka
waxaan kale oo aan fursad u helay inaan sameeyo la talin xagga sharciiga ah oo aan la sameeyo gole sharci yaqaana ah ayuu warqada uu wasiirka ugu jawaabay Cali ku yiraahday waxaana uu raaciyay hadaba wasiir sababaha hoos ku yaal dartood waxay warqadan ka dhigaysaa go'aanka aad qaadatay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta qaranka ee soo baxay 2017 iyo waliba dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidaas awgeed go'aanka aad ku sheegtay inaad xilka iga qaaday ama xilka qaadista igu sameysay malahan wax raad sharci ah sidoo kale waxa uu warqada ku daabacay qodobada dastuurka ee uu cuskanayo jawaabtiisa isagoona qaybta dambe ee warqadiisa ku yiraahday waxaan arintan u bandhigayaa xubnaha guddiga isgaarsiinta qaranka iyo guddiga baarlamaanka ay arintan qusayso waxaan horgeyn doonaa maxkamad sharci ah maadaama lagu xadgudbay si qaldan loo adeegsaday loona dabaqay qodobada sharciga ee aan soo taxay ee sharciga isgaarsiinta qaranka ee 2017 ayuu sidoo kale ku yiraahday warqadiisa Cali Shaamey oo ahaa xubin ka mid ah guddiga isgaarsiinta qaranka isla markaana warqad uu dhawaan soo saaray wasiirka wasaaradda boosada ee isgaarsiinta ee xukuumadda uu ku sheegay inuu xubinnimada ka qaaday sabab la xiriirta kamid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed lagu magacaabo horusocod dadka arintan ka hadla waxay sidoo kale sheegayaan in Cali uusan ka mid ahayn shaqaalaha dawladda ama shaqaalaha rayidka taasi oo xubinnimada ama shaqaalaha rayidka u diideysa inay ka mid noqdaan xisbi siyaasadeed balse guddiga uu Cali ka mid ahaa uu yahay guddi madax bannaan shir u dhexeeyay madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo saraakiisha amniga gobolka Bari ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Boosaaso sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Cumar Maxamed Soomane kulankan uu shir gudoominayo ku xigeenka madaxweynaha ahna si haya xilka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karanj ayaa ka soconaya xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland xubnaha ka qaybgalaya kulanka ee madasha fadhiya waxa ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada waxaana madaxweyne ku xigeenka uu warbixin kooban uu ka dhageysanaya saraakiisha ka qaybgalaysa kulankan oo gudbinaya warbixin ku saabsan xaaladaha amniga gobolka Bari gaar ahaan tan magaalada Boosaaso taliyaha ciidanka booliska Puntland General Muhiyadiin Axmed Muuse iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa madaxweyne ku xigeenka u sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen baaritaanadii amniga lagu xaqiijinayay ee magaalada Boosaaso ay ka sameeyeen kuwaas oo u sheegay taliyaha boolisku in ciidamada ay soo qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka qayb qaadanayeen qalqalgelinta amniga magaalada Boosaaso wasiirka amniga Cabdisamad Maxamed Galan ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada wali ay ku hawlan yihiin sidii ay ugu hoggaansami lahaayeen awaamiirta ka soo baxday madaxtooyada magaalada Garoowe ee ku saabsan xaqiijinta amniga Puntland gaar ahaan tan gobolka Bari madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland ayaa saraakiisha weydiinayay sababaha ka dambeeyay dhawaan ciidamada ka tirsan kuwa darawishta maamulka Puntland oo soo faarujiyay xaruntii ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Afuro oo qiyaastii 90 km u jirta magaalada Boosaaso halkaas oo imika ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab madaxweyne ku xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha laga doonayo inay ka jawaabaan su'aalaha dadweynaha ka imaanaya ee ku aadan in ciidamadu way ka soo baxaan furimaha dagaalka gobolka Bari sababa uusan sheegin awgeed kulanka amniga ka soconaya Boosaaso ayaa ku soo beegmaya iyadoo safar degdeg ah oo aan horey loo sii